habeenkii jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcaha waxaa jirto waxyaabo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam na amray inaan sameyno iyo waxyaabo uu nagu booriyey inaan sameyno lianna ajir badan ayay leedahay. Haddaba waxyaabuhu nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam na amray inaan sameyno waa maxay? waxyaaluhu nagu booriyey inaan sameynane waa maxay? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا لا يدس جعل من لدنك أتك جوتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوة هبين جمعة برهن ومالين جمعة هبين كي جمعة ده سو قريسو يمالين تجمعها وحاجرتو أرمو أما أمور لسميو وناكسن قار كوضا نبي محمد صلى الله عليه وسلم نأمري إنا سمينا قار كوضاني نقبوري أرمهاس وشن قضب shantaas qodob ayaan sheegaynaa ee samay oo ku dayo sunnada xabiibkaaga Muxammed sallallahu calayhi wasallam saad u heshid ajirka badan. Arrinta koowaad oo caawa ka bilaabanayso caawa habeenkii jimcada soo gelaysa waxaa waaye inaan badino saliga nebiga. Waxay soconaysaa ilaa beri maqribka ayay soconaysaa. Habeenkii jimcada soo gelayso ilaa beri maqribka way soconaysaa. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri waxaad badisaan salligayga inaad salaan ii soo dirtaan habeenkii jimcada soo gelayso oo caawo kale iyo maalinta jimco. Sababta ay tahay waxaa waaye salaantiina waa lii soo gudbina, soo ma jiray salaantada xabiibka in loo gudbiyo. Nin saxaabiyaa weydiiyey, wuxuu yaa rasuulallah, markaas waaba dhimatay, waa baaba'day, see laguu soo gaarsiinaa? Xabiibkeena Muxammed wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi dhulka ilaahay wuu ka xaaraantimiyey inuu cuno ama uu dhowaado jismiga ambiyada sallallahu calayhi wasalam. Badi salliga nebiga caawa iyo berribo khayr allaha ku siiya. Arrinta labaadna waxaa waaye berri oo salaada subax maalinta jimco haddaa awoodid inaa ku tukatid masaajidka samey. Mar walba way fiican tahay salaada subax in lagu tukado masaajidka, faa'iidooyin badanay leedahay salaada subax masaajidka lagu tukanay, hadda kor waa ka hadalnay. Laakiin salaada subax maalinta jimco way ka duwan tahay salaadaha kale, laana xabiibkeena Muxammed sallallahu calayhi wasalam ayaa sheegay oo wuxuu yidhi salaad la tukado waxaa u fiican salaada subax maalinta jimco oo jamaaca lagu tukado. Waa xadiid saxiix ah waaye. Idan saad u heshid ajirkaas tuko berri salaada subax masaajidka tago jamaaca ku tuko. ragga waajibay ku tahay, dumarkana haddii awoodo inay tukato ninkeeda raacdo kalo rabta ajirka inay ka qayb gasho iyadana way u banaan tahay, laakiin gurigeeda inay ku tukataa u roon. Arrinta saddexaad waa inaa salaada jimco isu dayaari sidoo dhaqso tagtid. Salaada jimco inaa tukatid waajiba kama hadlooyno, laakiin waxaan ka hadlooyno waxaa waaye inaa qabaysatid oo dhaqso tagtid. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam qofka jimcaha dhaqso tago axaadiis badan ayuu ku sheegay, ajir badan uu u sheegay. ajirka koowaad wuxuu u sheegay in la siinayo si dadku u kala horumarayaan, in la siinayo geelo, ari, digaag, ukun, saas oo kale la siinayo. fadliga labaad uu sheegay waxaa waaye qofkii man ghassala waqta salaa, qofkii qabeesto si fiican u qabeesto oo kallaho lugeeyo imaamkana u dhowaado aanan ku hadlin tilaabo kasta uu qaado wuxuu helaa ajir hal sano xaj, ajir hal sano qiyaamkeeda iyo soonkeeda. idan berri dhaqso qabayso, isbarfuumi, dharkaaga aad xiro, khudbada aad intaa khudbada ku jirtidna ha hadlin, khayr allaha ku siiye. arrinta afaraadna waxaa waaye suurat alkahf ha iloobin. suurat alkahf waxaa bilaabi kartaa salaada subax kadib ilaa salaada maqrib intuu dhexayso. salaada subax ka hor lama aqrin karo lana habeen waaye. rasuulka sallallahu calayhi wasalamna wuxuu sheegay maalinta jimca in la aqriyo. culimmadu waxay dhaheen marka maalinta waxay bilaabata waxaa waaye salaada subax kadib ilaa maqrib intaasaa haysata aad aqrin kartid. waqti mucayan, waqti go-an maalahan, waqti yaalata aqrin kartid, laakiin ku dadaal jimco walba inaad aqrisid suurat alkahf. sababta ay tahay nebigeena wuxuu ku sheegay qofka salaa, qofkii aqriya suurat alkahf inuu ilaahay siinayo nuur jimcahaas ilaa jimcaha kale ku xigabo. haddaa jeceshid nuur inuu ilaahay ku siiye, nuur allaha ku siiye, suurat alkahf waqti badan kaama qaadanayse, aqri, qasab maa kor inaa ka aqrisid, kitaabkaaga soo qaado ka aqriso, khayr allaha ku siiye. arrinta shanaadne maalinta jimca waxaa ku jirto saaco ducada la aqbalo. saacaddaasna waxay u badan tahay inay tahay bacda alcasr.
علماء قاركودا waxay dhahayaan waxa way khutbada markuu imaamka meesha saaran yahay waaye laakiin waxay u badan tahay بعد العصر inay tahay sida darteed jimco walba casrka kadib waxa sameysa ducayso waqti badan ma ahan 2 saac 3 saac inay ku jirtaa laga yaabo masaajidka fariiso adkaartaada aqriso nabiga ku sali lixda maalmood kale waxa aad qabso laakiin maalinta jimco casrti ku dadaal khair allah ku siiyo saacadaas uu ilaahay ku waafajiyo hadda saacadaas uu waafajiyo waalibaad u ducooyinka badnaa ku ducayso ducooyinkan kasoo sheekeynay ducooyinka ramadaan aan kasoo sheekeynay ku ducayso khair allah ku siiyo ducooyin gaagaaban oo xabiibka muhammad sallallahu alayhi wasallam kasugnaaday oo khayri adduunyi ku aakhara ku keenay waxaa rabtid waa ku ducaysan kartaa xoolo weydiiso caruur weydiiso wax walba weydiiso laakiin ducayso khayr allah ku siiyo muslimiintana u duco shantaas arrimood ku dadaal jimco walba khayr allah ku siiyo dembigaagii ikaygaba allaha dhaafo jannadana allaha nagu wada kulmiyo allahuma aamiin ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiineynaa inuu noo dembi dhaafo qof kastoo walaalkiisa usii gudbiyey kilibkani inuu ilaahay dembi dhaafo oo xifdiya ayaan ilaahay weydiina walaalihiina kale usii gudbiya kilibka agti inuu istaagin bakhiil ha noqonina khayr allah idin siiya jazaakum allahu khayran baraka allah fiikum ilaahay dartiisa idin jeclahay ka faa'iidayso walaalaha kalena usii gudbiyo bakhiil ha noqonin khayr allah ku siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu